shirweynihii labaadee dalada soofa ee ay ku midoobeen ganacsatada reer Soomaaliland ee alaabada kala soo degtay dekedda magaalada Berbera ayaa ka qabsamay hotel dheemane magaalada Berbera waxaana shirweynahani ka soo qayb galay ergooyinka kala socota ganacsatada magaalooyinka Hargeysa, Boorame, Wajale, Burco sidoo kale waxaa lagu marti qaaday oo ka socday xukuumadda Soomaaliland oo shirweynahani labaad ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarka saaxil xildhibaanka ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera gudoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Soomaaliland ee Sonyo ugu hore waxa munaasabadani hadlay oo ka soo qayb galayasha ku soo dhaweeyay gudoomiyaha dalada Sofa Yusuf Cali Nuur iyo Cali Jaamac Raale oo ka mid ah daladaasi waxaan ujeedada loo aasaasay in ay tahay in korkaca ganacsatada uun danta ganacsatada iyo isku xilka dowladda iyo in shirkadan DBL la jaan qaadno oo aan waxa ganacsatadana aanu tababar siino tababarnaanu siinay ayaanu u dirnay gobolada Sofa waxay doonaysaa inay ka shanta lixda gobolba in laga sameeyo xafiisyo maadaama imika saddex xafiis Burco iyo Hargeysa iyo Berbera waxaanay leedahay daladan waxa weeyaan inay isku xidho dhammaan ganacsatada wax kala soo degta waxna ka dhoofisa warsada dekedda Berbera inay shaqaabuur ama shaqada qaranka shaqaabuurka qaranka inay kor u qaado oo dhammaan shirkadaha ku hawlan ganacsigu inay shaqaaleeyaan dhalinyarada da'yarta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland taasasay waxa ka mid ah in waxyaabaha ganacsiga ama ganacsatada dalku waxyaabaha ay awood u leeyihiin inaan aanay qaadanin ama aanay ka shaqaynin dadka ajaanibka gudoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Soomaaliland ee Sonyo ganacsato siyaasiyiin haween intii munaasabadda socotay iyaguna hadal ka soo jeediyay waxay bogaadiyeen daladan ay ku midoobeen ganacsatada Soomaaliland marka maanta waxaan fursad ii ah maadaama uu joogo wasiirkii ganacsigu maadaama TPO joogto Chamber of Commerce-ka aqoonteedu waxay ku imanaysaa inta aynu hadba bedgelino kobaca jaamacadaha iyo fahamka khayraadka badeena aynu haysano oo ka dalban karo Faariska indha yarta Chinaha iyo Mareykanka wax ka dalbanayo waliba uu lacagta ku bixinayo waliban ay halkan ugu imanayso bay isgaartiintu u fududeysa wadanka maanta haddii aan nahay bangiyada Soomaaliland runtii door weyn oo muhiim ah ayaanu kaga jirnaa bulshada guud ahaan siiba gobolka Saaxil waxaan isleeyahay ma jiro qof shaqaale ah oo ka shaqeeya gobolkan saaxiinin maalgelin dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliland iyaguna waxa weeye waqooda meesha ku jira ganacsatadu si yaro fudud ma ganacsan doonto ganacsigooduna ma nabadgeli doono haddaan dhalinyarada la jahaynin dhalinyaradu waa boqolkiiba dabaatan mujtamaca Soomaaliland waxay carqalad iyo caqabad ku noqon doonaan wax soo saarka iyo ganacsiga iyo kala baayac mushtareynta sida aad aragteen haddii ay bilaa camal noqdaan haddii ay waayaan garoon ay ku ciyaaraan haddii la jahayn waayo haddii iskuulka bilaatayo noqdo ururka Sofa ama ganacsatada wasaaradda ahaan wasaaradda maaliyadda xeerka ugu badan baa naga dhexeeya marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa ganacsiga wasaaradda maaliyadda iyo Sofa ama Chamber of Commerce lahaantii waxaynu ka wada dheereegsannahay deegaanka degmada Berbera waxa ay diyaar u yihiin oo gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan oo ay isbarbar taagayaan oo u hiilinayaan markasta cid kasta oo samaynaysa maalgelin marka la eego mandaqada Afrika East Africa iyo West Africa labadaba waan tagay xoog baan uga warhayaa waxa weeyaan dalkoodu wuxuu ku gaaray horumarka wuxuu ku gaaray baamicshtarkow de inaadna kubcisaan oo na soo jiidaan waan u baahannahay shirkadda DP World waa soo dhaweynayaa inkastoo uu sarkaalkii shirkadda DP World uu ku faaray 10 inan baan tiriirin gareeyey oon oran 10 inan iyo inan baan tiriirin gareeyey laba sano gudahood waa inoo dhismaysaa waxaynu filaynaa dekedda marka ugu horeysa la furo in 400 waxa awoodda ay imika soo dejinay kor u kacdo.
وزيرك وسارة دهورو مرينة جديد كي يجددك وزيرك وسارة دهورو مرينة جناعسيك ورشدة هي الدلحيس كا قدوم يها قبل كساحل يجون مناسبة تأسيسه إلا إسكاشدو وجناعسيك إسكاشدان وأيسكوتير سدان وحي كينيسا إن أي لا ترتمي كران جناعسيك تدع عالم كا قلم كده اسمه ينوسيدي جناعسيك تدع مركز سومالا ويقبح حيا هير كيهوري waxaynu wax dhinayna oo ino iman doona ganacsatada caalamka oo dhan hadii geeska afrika yihiin iyo hadii bariga dhexba yihiin sidii loola jaan qaadi lahaa garsanahay in qaybta private sectorku ee ganacsatadu ay door muhiim ah kaga jiraan horumarka dhaqan dhaqaale ee Soomaaliland sidaa darteed muhiimad gaar ah ayaad qarankan ugu fadhiidaan adii aadna waan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo qodob kala baad jeer dibadda wax laga keenay inaa ku noolaanaa dabacno di wax weyn horumar gaari mayno sadaqada ka bixmayno waxa fiican in aan dareenno wadankeena ay kheyraad badan laga soo saari karo hadii aan ku filan weyno ilaa waxiib geyno mar inaga horta isku filanno waxa la soo baxno waxa la soo baxnaan cunno nasiib darro waxa weeyaan dadkeenu wuxuu ka jeclaaday wixii gudaha waddanka soo baxayay wax dibad laga keeday weynahani oo socday hal maalin ayaa waxaa lagu doortay 12 xubnood oo noqon doona hoggaanka sare ee dalada Sofa halka gudoomiye looga sii doortay gudoomiye hore ee daladaasi Sofa Yusuf Cali Nuur gudoomiye ku xigeena looga sii doortay Shiine Ciise xogayna looga sii doortay Cali Jaamac Raale Mubaarak Nirig Star TV Berbera sii doortay